annagoo mucaaradka jubbaland waxaan taageersanahay inay jubbaland doorasho gasho in lagu tartamo haddii aan wax yar kuu iftiimiyo doorashada hadda habraaca sida uu u socdo iyo 2019 farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Maanta waxaan isleeyahay ninka aqoonsi raadin doono oo raadin doono in lagu taageero kambeynkiisa oo raadin doono in saaxiibo siyaasadeed uu samaysto oo waqtiga uu ku soo yaraan doono casshaq axmedow 4 sano sharciyad haysto iyo xasan sheekh oo sharciyadda ka dhammaata ayaa berri iskugu imaan doono teendhada afsiyooni. Walaalow, intaan taas u gelin waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Aniga horta waxaan ka mid ahaa siyaasiyiinta deegaanka ee Jubbaland ee 7 sano ee ugu dambeysay mucaaradsanaa madaxweynaha hadda fadhiyo Jubbaland ee Axmed Madobe. Shalay annaga Axmed Madobe waxaan ku mucaaradsaneen in talada dhexda uu soo dhigo dadkii la isku keeno maxaa lihi jiray dowladnimada ay noqoto mid qor isku dhiib ah ayaan shalay annaga aan ku mucaaradsaneen oo aan ma aragtay raadinaynay. Arrintii ayada ahayd waxaa nasiib darro ah dad directorka ahaa soo saare oo aan ka xusi karo doorashadii ugu dambeysay ee 2019 dhacday. Ninkii barnaamijkaasi isku aadiyey ee sameeyey wax aan taariikhda siyaasadda Soomaaliya horay uga dhicin oo ah 3 ikeen mid aan kala baxay oo bar madow ah ayaa maanta waxa uu leeyahay Axmed Madobe waa geed meel ka baxay, waa in laga qabto Jubbaland. Haddaba waxaan rabaa inaan aniga aan ogaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma shalay ayuu miyir qabay, ayuu miyir lahaa oo maanta ayuu miyir yeeshay? Waa jawaab isaga looga fadhiyo. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadana, dowladda federaalka ee Soomaaliya shalay dowladdii ka horreysay markii ay Jubbaland doorashadeeda raadinaysay ee doorashada dhacda lahayd, ninka hadda xafiiska fadhiya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa ninkii diyaarad qaatay ee Kismaayo tagay ee ka baraanburay ee wixii la arkay dhigay inuu shalay. Marka wax shalay wixii uu xalaaleeyey oo sax weeye uu lahaa inuu maanta diido oo uu ku tilmaamo mid xaaraan ah, dadka Soomaaliyeed way caqligoodu waxaan dhihi karaa waa taam. Haddii xasuusta iyaga ay ka guurtay oo kursiga iyo filla Soomaaliya ay galeen ay ka guursay, annaga xasuusteena way joogtaa. Waana waxyaabaha nagu kalifay inaan Axmed Madobe taageerno oo aan dhahno doorashadaada qabso, xaq ayaa ku taagan tahay, waan kugu saboot garaynaynaa, waxaana caddaynaynaa doorashada ka socoto Kismaayo inay tahay mid xor iyo xalaal ah oo Axmed Madobe uu xaq u leeyahay. Waa tii shalay ay noo jiidayeen Xasan Sheekh iyo Xabse Cabdi Barre. Maanta tii ayaa lagu taagan yahay, tii ayaan annaga Axmed Madobe ku taageeraynaa. Waxaan kaloo ku taageeraynaa wixii shalay farmaajo uu ka diiday inuusan ka aqbalin Xasan Sheekh. Annagoo mucaaradka Jubbaland waxaa taageersanahay inay Jubbaland doorasho gasho in lagu tartamo haddii aan wax yar kuu iftiimiyo doorashada hadda habraaca sida uu u socdo iyo 2019 farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Middan waa mid xubnaha baarlamaanka ka mid noqonayo waxaa soo xulayo odayga dhaqanka ee beesha hogaamiyo. Horeyna waxay u ahayd 3 xubnood ikeen mid aan kala baxe. Marka hufnaanta habraaca waxaad ka dareemi kartaa farqiga u dhexeeyo in hadda loo madax baneeyey odayaasha dhaqanka ah. Arrintaas annaga waa ku qanacnay. Waxaan kale oo annaga aan si aan gambasho lahayn oo cad aan u sheegaynaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre marna aan ka aqbali doonin wixii shalay iyagu ay xalaaleeyeen inay maantana dhahaan waa xaaraan. Taasi caqligeena ma qaadan karo. Waan diidnay, waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa inay midnimada ka wada shaqeeyaan, dowlad dhiska ka wada shaqeeyaan. Nimanka hadda filla Soomaaliya fadhiyana 6 bilood ayaa u haray. Haddii 6 bilood ay ku keeni waayaan wax caqliga uu qaadan karo oo dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin, waxaa imaan doonto shalay. Horta jiraa waayey, waa tii Xasan Sheekh uu dhihi jiray meesha uu galay in la galo, talada meesha uu ka raadiyay in laga raadiyo. Waxaan leenahay caqliga idin soo noqdo. Dowladnimada Soomaaliyeed way ka weyn tahay wax qof caqligiisa ka soo baxay lagu hogaamiyo. Wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo wada tashigeeda raadiya, caqliga idin soo noqdo.
أحمد مدوبي وحان هو بريتو إن أياق أقصع بتومي دوران وأي تاجيري دوران وأي دور شديسة مرقاتي أي كان نقول دوران استقف تندى في سيوني لفريو ما أنت أي وقت يا سلطان سيد بروسيس كوسع ضيو دور شديسة عط التاجرة أنت أبريك قوما من له ذن أيان دهنا وواجرتي ما كان أصل الله بناء كله ضد الدولة الفدرالية الصومالية إن جبلان أي كبحذي heshiiskii golaha wada tashiga qaran arintaasii ma ku muuqataa arintaasii waxaan kale nahay waxyaabaha keenay in Jubaland ay ka baxdo heshiiskii madasho waxa kamida in madashu aysan u dhameen miiska talada ee masiirka umada Soomaaliyeed lagu goorayo sida dadku waxa maqnay Puntland waxa ka maqan qaatumo Jubaland ayaa hadda ka soo baxday Hassan Sheikh Mohamed Shalay farmaajo markii ay la joogeen lafta gareen Cali Kuudlaawe iyo Ahmed Qorqor waxa uu meel kasta ka sheegi jiray in aan loo dhameen shirka golaha wada tashiga qaran la raadiyo Jubaland iyo Puntland maanta iyagii ayaa maqan waxa halhees noqotay loo joojin maayo marka hadii ay taasi soconayso waxaan isleeyahay Shalay farmaajo ayay u socon lahayd Hassan Sheikhna kursiga dabcan maanta waxa uu ku yimid iyo sida uu ku yimid waa ognahay inta aqliga uu joogo miirka idin soo noqdo golaha wada tashiga qaran inay Jubaland ka baxdo way ku saxan tahay waan soo dhaweeyneynaa waan ku taageersanahay waxaan ku boogaadinaynaa doorashadeeda inay qabsato oo aan ku garab taaganahay waxaan isleeyahay doorasho hufan oo xalaal ah oo ka hufan midii 2019 oo ka xalaalsan ayaa hadda socoto waa sababta aan ugu qanacnay hadda inaan taageerno nidaamka doorasho ee Jubaland ay galayso waa gartay hadii doorashadan ay qabsoonto dabcan dawladda waxay leedahay aqoonsameyna wixii ka soo baxa oo imkaba ma aqoonsanin marka soo dhibaato kala ma kulbi doonto Jubaland in dawlad federaal ay aqoonsato iyo beesha caalamka doorashada kadib niyo waxa raba inaan ku sheego siyaasadda Soomaaliya waxa u mooda inay tahay mid marba casharada hore la soo arkay in hadal arkay aqoonsan hadii ay maanta waxaan ku hubaa Axmed Madobe oo 4 sano oo heesto oo sharciyad ah iyo Hassan Sheikh oo sharciyadii ka soo dhamaatay inay tendada afisiyon isugu imaan doonaan taasi shaki igama jiro qofka soo garaad lahayn uu arkayaa Hassan Sheikh aqoonsi uu maanta ka cishan karo Jubaland oo gacantiisa ku jirana maba jirto sababtoo ah taladeedii iyo hoggaaminteedii xilligi looga baahnaa muusan qaban kumana dhaqaaqin maanta waxaan isleeyahay ninka aqoonsi raadin doono oo raadin doono in lagu taageero kampeenkiisa oo raadin doono in saaxiibo siyaasadeed uu sameysto oo waqtiga uu ku soo yaraan doono Hassan Sheikh Axmed oo 4 sano sharciyad haysto iyo Hassan Sheikh oo sharciyada ka dhamaata ayaa bari isugu imaan doono tendada afsiyon inta marka aan la gaarin taasi aysan dhicin fursad ayuu hadda haystaa hatta geero prosesska socdo waxa ku darsado berita afisiyoni marka la isugu imaado si uu san uga qoomaamin taas ayaan leenahay waa gartay doorashada heer qaran markaan ka soo tagno midan dowlad goboleedka Jubaland 2020 mudduxuleedka dowladda markuu dhamaado ee federaalka cod iyo qof bay leeyihiin madaxda dowladdu way dhacaysa marka rajadaasi ma qabta adigu ma qabo dowladda Soomaaliya filla Soomaaliya hadda madaxdeeda ay fadhiyaan waxaa la rabaa umada Soomaaliyeed inay u cadeeyaan ma ka qaban karaan magaalada Muqdisho degmada Dayniile ama Hiliwa ma ka qaban karaan qof iyo cod lagu soo dooranayo golaha deegaanka ee degmadaasi jawaabtu waa mid iska easy ah oo si fudud lagu jawaabi karo waa maya kama qaban karaan waa marka realityga aan ka hadalno laablakaca heesaha iyo sacabka dhacayo ee maray habaabinta ismoogaysiinta marka aan ka tagno doorasho qof iyo cod aan Soomaaliya xilliga uma diyaarsano kama qabsoomi karto haddii ay dhaceysana nin oga ay ka ahayd si dhab ah oo diyaar u ahaa wuxuu ahaa ninkii hore xafiiska uga tagay ee farmaajo oo isaga oo muddo kooban jooga xafiiska 2018-kii doorashadii bay dhaba lagu soo saxiixay heshiiskii aan ogeyn meesha uu ku dambeeyay nimanka hadda joogana oo dalkii aan isdhihi karo way xaraashteen wax masaajid iyo iskuul iyo jid iyo darjiino mid maanta dalka Soomaaliyeed hanti u ah hantida guurtada ma jirto ma jirto sabab ay ku ma aragtay aqli iyo maskax iyo
كانوا شيقد أي قصة ما ينكران كده دورشقوا في عض لبكون لحين لاتن ذلك جارسيان هدي جارسيان يانا ذلك حتى ما يحسن كل جوين أو حيكش قين لعي من مدى يودجرك ومدى كتب أيال ديه كري ذات كانوا وكتبوا حي شيقيان لكن إن ما أنت أنهين سومالي لان كل لانهين جبلانهين حكاية وصعدة قاتمهين حكاية كقبنا يا دورشقوا في عضك ما في لصومالي أي كقبنا يان أنت كقبنا يا وموقت أي إن عقليتنا لو بقى يا رماهن نمان كان تندى قدام بين دونان يجوا كقوم ميسن أو كتبر يرمان تسيد أيهين أو ضد كي كلا تجين أنت أيسن جارين عقلك هوسو نقض ترى ذا نحدا صور دكان سوماليا ومهرت تندى أنت حال كدون وح هاد الجرو يأمن يدلك وحسك بدله ومهرت تندى فيسيوني ونوجنا ماشي قدام بيسي أنت عن جانت المحيون حاشا قصي دي جرب عش أنت عن جانت الأصحاب على لا على السكيرين فرماج أيو كلها شلة أصلاً أنت أيام كلها النمط أدو ديرو وضد يوشلاي في الصومال يقص وقلاي الدولة الصومالية تكون عرق لدي يخرج أكوقاتي أمرناي أكوقلاي أي الله مريا شلة سعيد دني يحمدوه أيام كوي هبك وغيره جبلان يبلان حمر إيماني ما أنت نيجا جوجو شيخ شريف يا فرماجي انت اصلا كرسي كريدان يسال لو تاغيره فرينتا دو دنباي سمحيت هاي مدن سياسي فرينتا دو دنباي سو waxaan leeyahay reer jublan anaga oo shalay ahmed madobe diidana ayaa taageereyno waxaan ku taageereyna waxaan aragnaa wixii aan diidaneen wax ka xun ayaan aragnaa niman wado oo raba nabad iyo wada jir kumada jublan in la burburiyo ee dowladnimada Soomaaliyeed burburinayo een rabaan in dalka taladiisa meeshi arta 20 sano ka hor laga keenay lagu celiyo hal la diido proseska socda iyo nidaamka doorasho ee Jubaland ay wado hal garab istaaga ninka ku soo baxana hal taageero dowlad diska Soomaaliyeedna hal laga shaqeeyo sida gaashaanka loogu ah loogu noqdo ummad Soomaaliyeedna waxa la yimid nimadina iyo wada jirkiina ka shaqeeyo aad baa u maasantiin.